waxaan u soo jeedin lahaa shirkaha lagu daro muuse bixinaha loo yeeran oran lahaa isaguna waa maamulka tirsan soomaaliya shicibka soomaaliland niyadooda waxa ku jira inay helaan rajo maalin ay arkaan soomaaliyo israacsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa iclaamisay shir ay isugu imaanayaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale madaxda iminka dalka ka talisa kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa filla soomaaliya waxaana looga arrinsanayaa xaaladda guud ee dalka haddaba shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay kulankan waxay qaarkood tilmaameen in natiijo wanaagsan laga filan karo kulankan halka qaarka kalena ay tilmaameen in wax natiijo ah aysan kasoo bixi karin shirkan ay iclaamisay filla soomaaliya oo ay iskugu imaanayaan madaxweyneyaashii hore ra-iisul wasaareyaashii hore guddoomiye baarlamaanadii hore iyo sidoo kale madaxda iminka talada haysa ee uu hoggaaminayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada muqdisho ayaan aragtidooda weydiinay waxayna ku warceliyeen sida tan wallaahi way fiican tahay haddii madaxdii hore waddanka iyo madaxdan dambe ee waddanka hadda maamulaysa ay isu timaado oo laga wada hadlo wixii masiirka ummadda danta ummadda aniga aad bay ila fiican tahay waana loo baahanya inay madaxdu markasta wada tashato ay ka wada hadasho masiirka ummadda waa arrin fiican balle waana soo dhoweynayaa waxaan dhihi karayaa guul weeye maadaama ay tahay hore inaanay u dhicin shirkaasoo kale in laysugu yimaado maantana ay dhacday in laysugu yimaado shirkaasoo kale madaxdii hore ee waddanka iyo madaxda hadda haysa wallaahi aad baan u soo dhoweynayaa waa arrin aad u fiican waa arrin lagu farxo maadaama oo shir la qabanayo madaxdii hore ee waddanka iyo madaxda hadda joogta ay kulmayaan hal codsi baan usoo jeedin lahaa madaxda waddanka waxaana usoo jeedin lahaa shirkaha lagu daro muuse bixinaha loo yeedhan odhan lahaa isaguna waa maamul ka tirsan soomaaliya marka waxaan odhan lahaa lagu soo casulo shirka hana loo yeedho sababta niyahow waa dal soomaaliyeed waa dad soomaaliyeed shicibka reer soomaalilandna waan ogahay waxa niyadooda ku jirana waan ogahay shicibka soomaalilandna niyadooda waxa ku jira inay helaan rajo maalin ay arkaan soomaaliyo israacsan wallaahi bilaahi waxaan ku arkaa si weyn waddankan wuxuu baahanyahay muxuu ahay dadkii dadka lahay ay tashtaan waddankan soomaaliya leh ma fahantay soomaalina waxaa laga rabaa ay tashato waxaa dalkan hor u wadan kara muxuu ahay soomaali marka madaxweyneha xasan sheekh maasha allah waa taas waa ku soo dhaweynaynaa nin fiican waaye madaxdii horeyna waxaamuxuuahay imaadaan muxuu ahay waddankan si fiican jah fiican ay ugu bixiyaan maasha allah aragtideyda haddaan ka dhiibto walaa waxaa aaminsanahay arrinta tani waxay u tahay ifafaalo ummadda soomaaliyeed iyo iftiin ummadda soomaaliyeed u soo baxaya waxay tahay arrin dadkoo dhan inay ku farxaan ay mudan tahay waa arrin u baahan in wadatashi iyo wax isweydiin lagu dhameeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu ui waamruhum ilahay wuxuu ui waamruhum shuuraa baynahum waa kuwa qoomka shuuraysta unbay waxa ka guulaysta marka waxaa aaminsanahay haddii tashi la helo talana la helo soomaaliya taalla waxa adduunka ayaa loo dhisi doonaa soomaaliya kheyrkeed bay ka sarrayn doontaa soomaaliya afrika iyo adduunyada oo dhan bay ka sarrayn doontaa soomaaliya horumar ballaadhan bay ku tallaabsan doontaa dabcan aragtideyda markaan ka dhiibto maaragtaa madaxda la sugaayo oo dalkan imaanayaan run ahaantii intaan aniga aan joogay waddankan horey uma arkin madaxda dalka soo martay oo shir ama laisugu yeeraya ama ku kulmayaan dhammaantooda dabcan waxay ila tahay horumar dhanka maaragtaa siyaasadda iska bedelay inay ka jirtaan aniga aan ila muuqataan ray ahaantiida wallaahi saa la socotid kolley dad hogaamiyaal ah hadday meel isugu yimaadaan kolley qof walba fursada hore usoo helay waddankana maaragtaa horusocodkiisa iyo maaragtaa isbeddelkiisa waxay ku xiran tahay dad wada fadhiistay hogaamiyaal wada fadhiistay oo arrinta maaragtaa arrin ay ka wada hadleen meelna maaragtaa wax iskala waldhigeen taasaa maaragtaa keeni karta in maaragtaa isbeddelka maaragtaa habsocodka soomaaliyeed ee ku jirta iyo dadkana fursad ay u tahay markii ugu horreysay ayay noqonaysaa in si daahfuran ay iskugu hor yimaadaan madax horay dalka u soo martay iyo kuwo iminka arriminaya waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan caasimadda oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey waxaana laga dhursugayaa natiijooyinka ka soo bixi doona
كلن كان دحمر يا مدحه امي كتلاده دلك هيسا يا كوي هري دلك او سومري اي كو كلميه عاصمته حسن كافي حاجي محمد شبل تي في مقدشو.